بسم الله. وزيرك وام هاتسين يا هاي وزيرك مدح تويد الصومالان مدن محمود حاش عبدي وزيرك وام هاتسين يا هاي وحا شركة دهان سيدا وزيرك وشيغي إلا قلبت إلا عاوة أن ودفدين قد دي مدحوينة جمهورية الصومالان وحل ساري وحكا قبط كسحر بررك shilinka Soomaaliland runtii wada hadal dheer garowshiyo dhinac walba ka yimid waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddida iyo xukuumadda uu horseedka u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa arrinku ku dhan yahay waxa weeyaan intaa wasiirku sheegay waxaanu isla qaadannay in shirkad ahaan aanu soo dhaweynayno oonu hoggaansannahay go-aanka uu madaxweynuhu guddoomiyey golaha wasiiradana ay soo saareen arrintu arrin farsamo ayay u baahatay waxa kale aan isla qaadanay in muddo technical ahaan la isla eego waxaan halkan macaamiishayada uga sheegayaa aan uga gudbinayaa in adeeggii wax isbedeli aanu jirin waxa kale oo aan u sheegaynaa in insha allah farsamo ahaan arrintaasi aanu ka shaqayn doono iyada oo guddidaas farsamo ahaan ee xukuumadda soo magacaabayso aanu wada shaqayn dowla yeelan doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.